golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kal fadhiga labaad kulankiisa labaad ajendaha waxa uu ahaa ansixinta xubin gudiga dastuurka ka doodista iyo wax ka bedelka xirroosaadka kulanka waxa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ay dhinac fadhiyeen gudoomiyaha xugeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibrahim gudoomiyaha xugeenka labaad ee golaha aqalka sare Cabdullaahi Cali Xirsi timcade kulanka ayaa lagu galay ugu horeen waxa cod gacan taaga lagu ansixiyay xubin gudiga dastuurka senator Cabdi Xuseen Cuuke sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya intaa kadib ayaa senatorada waxa loo qaybiyay xirroosaadka golaha aqalka sare iyadoo qaar ka mid ah senatorada ay markaasii ka doodeen fikirkoodana ay ka dhiibeen kulanka waxa soo gabagabeeyay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo senatorada ugu mahadceliyay dooda ay ka galeen iyo waliba fikradaha ay ka dhiibteen asagoo gudiga xirroosaadkan u soo jeediyay in fikradahaasi iyo wixii u qornaaba ay markaas isku soo aruuriyaan muddo laba maalmood kadibna ay aqalka hor keenaan. Kolley labada maalmood inaad ku soo gabagabaysaan oo aad ku keentaan aqalka ayaan soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, si fiican baad uga doodeen, talooyinkaad soo jeediseenna talooyin fiican weeye. Waa aynu aqalkuna waa guddiyada. Guddiyadu hawlahoodii inay qabsadaan oo ay qabtaan oo guddi waliba xafiiskiisa ku shaqaysto.